markaana waa maalin kale oo taariikhi ah waxay ku suntan tahay maalin geesiyaasha qaranka iyo ciidanka dadka deegaanka ay jilbaha u laabeen Khawaarij weerar ku soo qaaday tuulada Eji ee gobolka Hiiraan waa 24 November 2022 maalinkan waxaa bilowday dagaal soconaya in ka badan 72 saacadood oo soo majeestiyaasha ciidanka qaranka oo kaashanaya xaqodirarka dadka shacabka Soomaaliyeed ay ku dhawaad 100 Khawaarijta nafta ku dhaafiyeen deegaanka Eji ee gobolka Hiiraan inta hawlgalkan uu socday sirdoonka qaranka ee Niisa iyo saaxiibada caalamku waxay hawada sare kala socdaan sida ay wax u socdaan waxayna taaka u arkayaan dhammaan dhaqdhaqaaqa Khawaarijta kuwaasi oo adag tahay inay naftooda halkan kala baxsadaan iyadoo ujeedku yahay in mid kasta lagu toogto godkiisa 72 saacadood kadib ku dhawaad 30 Khawaarijta ah ayaa isku dayeysa inay naftooda halkan kala baxsadaan kadib markii ay ku qoys qaateen meydadka saaxiibadood oo dhinac kasta tuuladan ka daadsan waxa uu yimid gaari hoomeya ama nuuca Soomaalida ay u taqaan caasiga si baqa carabkooda ay isugu dhoobaan gaariga markii uu buuxsamayna intii hartay ayaa naf ka doontay dhakada sare ee gaariga dhammaan tilaabooyinkani waxay u arkaan kuwa ay ku baxsan kareen laakiin waxay moog yihiin dusha sare ay kala socdaan sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamka oo talaabo kasto ay qaadaan halkan isha ku haya gaariga ay saaray yihiin Khawaarijta wuxuu sii dhex maray guri ay degan yihiin dad shacab ah laakiin dawladdu waxay ilaalinaysaa nafta dadka shacabka oo halkan Khawaarijta laguma beegsan karo waxayna sugayaan ilaa inta Khawaarijta lagu helayo meel kaligood ah oo aansan waxyeelada dadka shacabka ka soo gaareen markay ka soo fogaadeen xaafadaha dadka shacabka marqura ayaa lagu hooriyay gantaalaha culus sida ka muuqata muuqaalkan ay heshay warbaahinta qaranka dhowr Khawaarijta oo saarnay dusha sare ee gaariga ayaa faniinay markuu haleelay gantaalku mid ayaa ka dhacay gaariga oo uu sii jiray ka gadaal markii uu ku hordhacay halkii kuwii ka buuxay kuraasta gaariga gudihiisana ay dhammaantood noqdeen kuwa shilmay oo gantaalku uu hilibkoodu isku daray markii la baabiyay dhamaan Khawaarijta baxsadka ahayd ciidamada sirdoonka iyo saaxiibada caalamku wali way ay sii joogeen dusha sare iyaga oo la socda dhamaan dhaqdhaqaaqa Khawaarijta ee halkan ka socda Khawaarijtu waxay awood waayeen inay gurtaan meydadkooda halkan lagu xasuuqay ilaa markii dambe dadka shacabka ay bilaabeen in ay iska fogeeyaan kadib markii ay u dulqaadan waayeen urta ka soo baxaysa halgankii deegaanka Eji ee Khawaarijta ayaa ku soo dhamaaday guul mid ayaa Khawaarijtii godadkooda loogu toogtay kuwii isku dayay inay baxsadaanna iyaga iyo gaarigoodiba waa la isku dhalaaliyay taasi oo muujinaysa casharka Khawaarijta halkan loogu dhigay la soco qaybta xigta iyo hawlgallada jeedda hore oo aan inkula wadaagi doono adaymo aysan caad saarnayn